waxaan rabaa tix gabay ah oo kooban oo sawir dalka aan ka sameeyay waa sawir gabay kulli kuma sheegi karo waa sawir dalka aan ka sawiray nin xadaariyaan ahay haddana xulaya suugaan ee xaafidul wadani baan ahaa soo xafiltamay waataan xiriir iyo galbeed xoog ku raadsaday xajiyoy markaan iri sharciga xidhiidka loo siibiyo xushmad iyo wanaagaan dhigay baa laygu xaasiday caawana xarfaha gabay bal aan xuubka ka caddeey adduunyadan xargaha goosatay oo xumuhu aafeeyey xaaraan iyo xalaal uumiyaha kala xadayn waayey xigmaddan dhammaatay iyo caqliga wada xashooshoobay xayisiiska beentiyo xaqan wada daboolayno xadiiskii iyo kitaabkii markii xeerkii laga leexday masaakiin xalaa dhalay ah oo xuma ka soo naaday xabadnibay haleeshiyo wadaad iyo xaaji la bireeyey oday xuuda iyo culimmada xawda laga gooyey waxaad arkaysaa qof halkaa marahayo shan xabood lagu dhufanayo haddana laga tegay wax lagu dilayna adan garanay masaakiin xalaa dhalay ah oo xuma ka soo naaday xabadnibay haleeshiyo wadaad xaaji la bireeyey oday xuuda iyo culimmada xawda laga gooyey xawayaan wax dila oo ciddii xiran lahay diiday xadgudubyada la galay iyo dembiga la xakamayn waayey xoolaha la kala qaaday iyo xoogsigii iyo boobka xad isbaara taaliya waddada xagata mooryaana xanuunkii dagaalkii markii laysku wada xiiqay xisaab lagu shaqaystay iyo markii xoox la dhami waayey xarar dheer qaxootiga dadkaas xerada loo ooday xabashida tigreeg iyo dadka xayla halakeeyey xayndaabka kenya iyo derbiga xaawo lagu meeshay xaawo waa balad xaawo meesha derbiga la meeshay xayndaabka kenya iyo derbiga xaawo lagu meeshay xeeladaha gabre iyo ina afay xariga uu qoolay xoghayaha nicholas key iyo xuutigii iyo gaalka xarfaantiina kala goysay baa xoog la bidayaaye mar haddii xiriir iyo degmo iyo xana naloo ooday federaal xirxiran oo qabiil lagu xawaajeeyey xaafad dowladnimo sheegata iyo tuulo xibinaysa waxaad arkaysaa dad tuulooyin isku haystoo leh anna dowlad baana xaafad dowladnimo sheegatiyo tuulo xibinaysa xildhibaane laaluush rabi iyo mowshin lagu xiiqay brain minister xoog lagu eriyo oon xilliga gaarin xukun baada iyo corruption laga xishoon waayey xirmo tobana madaxweyneyaal xubinba geed fuushay xabashidu kuway amartay iyo xigta dhogore itoobiya looga yeeraad maqlaysaa xaakin tuug ah baraalkaas ila eega xaakin tuug ah iyo shiikh maxkamad xukunka aafoobay waa dastuurkii iyo maxkamaddii hadda ay ka hadlayeen aqoon-yahanadu oo ay lahaayeen maxkamadda dastuuriga maxaa loo dhisilaaya xaakin tuug ah iyo shiikh maxkamad xukunka aafoobay xaqiraa dastuur lagu qoray iyo calanka aan xoray dastuurkiia waxaa lagu qoray 4.5 bal ilaahay waa inu ku dhaashay bal eeg xaqiraa dastuur lagu qoray iyo calanka aan xoray xaraf alif ka kaca iyo xisbiyadiina wada sheegtay xagjiriinta miinaysan oo ridaya xuubleyda xarakada shabaab iyo sundhiga midubo xoog sheegtay kuwa xalana joogaa ka daran xulufta rooga u eh xabadaha darownkay gantaal nagu xasuuqeene intaasoo xajiin iyo dhib iyo xaqir naloo geystay xalkii lama hayee nolosha waa la xarbiyaynaaye aan xorowno xaajada tan waaxeel naloo dhigaye waa mahadsantihiin